شيخ ملا علي كردي بالي رهدا وحا وقرآن كتاوه يكون أخريي تدكا إندها لا إنده باوسوا نقضي ماركي واسلا دقيقة ديما كوانا عدقها لا أوكال سيدو أوكالا نين إنا كايري تشينكو كودا عسيدو أوكال ماركي نكو حن بليف كارين إنا إن قرآن كاسي دري لاهي وقدو اسمي كعانت شيخاتو رمضان كريم إن شاء الله تعالى ومقال كيني لباد بان فيلا يا إنتي رمضان تحايد إنو هل كان إسكوبني مادنو إن شاء الله تعالى سودة وادا أرينا مجتسابا ندين هيا وايو حيالا عصوب تاتكوين للا ودا قوي مهم تهي مجتسادة قرانك أولي هاي إسيدا لو قدو ويو تاد إن لعبا قدو اسمي كوا حانونا أن لقدو اسمين سيدا معان يدي كر إلا تاتكن أفويت كان نقضي بانركي أرينا هذي مجتسي كاليسي هدا شيخ روشي عركي جبتي سوماليا وللي هاي داد بدو ويي إن كرت واحد كير عرض دارنا يأتي له هيدما قرآن كوا دعوة سدي له بين الشيعي أو حكلي لجارها بعوين الرمي ستيد إن أتكون دعوة بيسيد هذي اللي هو آخرية يأتي هذا تكون آخر نسيبة عدي مركي له دعوة كوا سدي ويو عمل كذي واحد كشرته مئين لكن نكو حنو عمسنا قرآن كنا دعوة هاي وتكسو دعوة على وجه لينا أتقادن كريسيد مركشي خان أنا دي اللي وداعي دانا واسير شكر شيء أنا كله waxaa la yiraahdaa Dr. Mali oo waa nin Iraqi ah oo Kurdistan ninka waa nin Shiikha waa nin doctor ah oo aad u caafimaad kana wax ka bartay jaamacad Markii ku yaala iyo kuwa ku yaala wax ka bartay oo saxaga psychology iyo medicine ka caadiga waana nin Shiikha waxaana uu xarun adigu ku leeyahay Iraq Kurdistan oo waliba loo dhahaa xarunta isku daaweynta dawadi nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam marka waxyaalaha mucjisada leh waxay tahay waxa uu dhawr kaliib aan ka daawaday waliba hadda anoo dib idin ka sheegdo insha Allah ta'ala in ilmo yar oo jin ku dhacay hadda sidaan muqaalka ka arkaysid ba jinkaas uu la hadlayaa maxaa ahayd yuhuudi baanahay quraanka uu ku akhrinayaa uu la dagaalamay aakhirka markuu halka jiifiyo quraanka uu akhriyo iskaga tagayaa waxyaalaha mucjisada ilaaha dad badan u daaweeyay ninkani oo sheekhani waxa kamid oday ku nool Saudiiga hadda maalmeed uu Saudiiga yimi waana lagu yar xiray inkaso la siidayay ta sheekha kadib markii video ugaani uu viral noqday hawada uu galay sheekh odaygana 19 sano waxba arag uu yimi quraan buu ku akhriyay oo ku tufay indhihiisa uu caadi u arkay sida muqaalka ku aragtidba dawladda Saudiiga waxa xidhay kadib adigu waa la siidayay kadib sheekhani markuu xogaa contravention badan buu moogtay ka dhex sameeyay marka kale dadka cilmiga leh baa nooga tageen laakiin muhiimad waxay tahay quraanku waa daawo wada walbaad ugu umar insha Allah ta'ala waxa uu xogaa lagu yar dhaliilaa oo marka uu sameeynaayo ama xagga dumar ikhtilaadkii inuu ama qofki taabto uu dhunkado waxyaalahaas oo kale buleeyahay laakiin mucjisada quraanka ama adigu isku akhri ama cid kale ba kugu akhrido waa lagu dawoobaa kalibyadan oo dhan aad arkaysid hadda waa odayga indhaha 19 sano markuu quraanka ku akhriyay buu sameeyay wuxuu leeyahay quraanka in dadka barno oo lagu akhriyo in jiinkan la dagaalano waa ugu sii boorinayada lacagna laga doonin oo ka odaygaas indhihi Ilaahay u soo celiyay biidnillaahi ilmaha yar ee jiinka ku jira gabadh sidaas oo kale u dagaala marka waa mucjiso haddii aad daawo u baahantaa weynaad quraanka ku noqotaa kadib cid marka aad ku tuhmaysid taqoodida wax walba ay ku akhriso ama adigu aad ku akhrisid insha Allah ta'ala waa daawo aad iyo aad muhiim u ah quraanka marka inagu eegi meyno kana dad badan ba kale ka soo horjeeda oo siyaalo kale u fasiraya ayagay u taala inagu xinno eegina quraanku waa daawo weyna quraanku isku daawaysan waa arin mucjisa leh ilaahay waxa uu soo celiyay بإذن الله القرآن كاو كو أخري إنديه سيب المها يري كلانا جينكي بو كساري كاور دقلانا وحاو سميهي مرك القرآن كو أخري دقيه باوصو نقضي مرك هو شيخ آدي آد وعجيب وآ إن شاء الله تعالى وحن رجيني ناني إلهي نقرد وكو القرآن كا كفايدة سكومنا عمل فلا وين الرمي ستاوحا عاد مروال بدوني سيدنا عدقابتين حتى ربط القرآن كينا عدكو إن ku amal fashid weena rumaysanta insha Allah taala oo aad sameeyneysid wax la yiraahdo
إلهي يقين الله هذا كدي بتكون دواء اسمه سام وهي سيكولوجي بتشي لما داد الدواء ده استعماله يصير مكان دكتور كده تكتب إكسترمنيشن وكوس ما يكون تاتا تدي كه قاعدة كوترة دواء ده كوه قرا واحد بليف كرين سام ده من إسحاقين دواء ده يكون دواء نسولوجون الشيء بس ده حدا وقت قاعدة وانت ده كهر قاعدة وانت ده كدي حلقة هرجدة سياحة نسيت وبليف كرين سام كدي بحاول نسوال لنا هذا ورقاح يقول مهم شاء الله بليف كرين وقرآن كريم كه وطول بعضو كل بليف كرين dad badan ku kala sheekhan ka soo horjeeda sida shukru sheeyaashii dalka jooga lagu soo horjeedo oo kala dhow wax walba khaladaad baa ku jira khaladaadkan la saxo laakiin la dhaa quraanka seen isugu daweyna waqtigan la jooga mar walba quraanka waa daawo xilliga nabiga abtunow iyo xilliyada naga sii dambeeyaba laakiin waxa loo baahan yahay in psychology aan u aamintid ka timna adigu isku daawo ama cid kalaba u qaado oo wada aragtida mucaashirka la tufayaa insha Allah ta'ala kulli wax practical aan aragnay waxaanu aragnay been xukumeyna hata shiikhana oo kale shiikh mala ali kurdi baa ilaahda waxa uu quraanka ku daweeyo kuna akhriyey dadka indhaha la idhi baa soo noqday markii uu isla daqiiqadiiba gabadha dhagaha la oo kale sidoo kale nin inanka ay rajinka ku dhacay sidoo kale markii inuu xun belief kareenayna in quraankaasi tir ilaahay uu ku daweysmay gacanta shiikhana loogu soo diibay markii insha Allah ta'ala aad baad umaasantiin salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inteenu ku kulmi doono muqaal kan muqaal xigaadii lahayd idmo caafimaad iyo ku waarna insha Allah ta'ala nabad gelyo waxa uu dhici karaya hada dad badan baa soo noqday maanta dana ugu dambeysay dad qaali lagu caaba maanta u dhintay marka waxaan idin ka codsanayaa wali xanuunki uu jiraa hadii hore lagaaga baadayna oo negative noqotayna hayso oranin adigu xanuunku waa laga baaro ma qabto mar walba uu ku haleeli karaya marka waxaan ku leeyahay goobaha buuqa weyn aad ka yareysaa hadii aad baahi badan u qabin dadka u nugulna mar walba hadii aad dareemaysid calaamadaha sida hargabka oo kale marka walaal dadka u nugul ha ka ag dhawaan sida dadka waayeelka iyo carruurta iyo dadka xanuunada gaarka ah qaba ama dhiigkarka iyo macaanka ama kelyaha laga hayaba dadkeennu xoogaa lama kontrooli karayo waa dad isu furfuran oo culture ahaan isbuuqan iyo guryo isugu tegaya guryaha lagu wada nool yahay maqaaxiyihii baa saalsiga wada fadhiya kama waxaan ku leeyahay taxaddar aad waxa ma dhaliilo badan baa la ino soo jeedinayaa marka hadda baba caafimaadka aad aragtid marka dhaqanka inuu wax ka bedelo haddaan nahay bulshada ku nool waddankan Malaysia gobolada kala duwan ama arday ahow ama qofinti ahow ama qof hawlo kale u jooga baa ahow mas'uuliyad baa ka saaran caafimaadka kaaga iyo ka dadweynaha marka hadda aad leedahay calaamado sida hargab iyo kale iyo COVID 19 oo kale fadlan gurigaaga iska joog hana u qarinin qof caafimaad la xiriir waa bilaash baa lagu daweynayaa bilaash baa lagaaga baadhayaa la xiriir mar walba cidii ka mas'uul ama ururka qaxootiga ha noqoto ama ururka jaaliyadda ha noqoto whatever magacyadaas oo dhankaad marba toonaysaad waa ka tirsan tahay la xiriir insha Allah ta'ala hana qarsani hadda calaamada isku aragtay dadka u nuguleen badbaadina hadda maxaa keenay wali si wada qaray dad badan iska caafimaad qabi oo ladna oo waaweyna waxaa keenay maanta inta lagu qariyo qof isaa ku faafa aduu dhalinyaraatay xoogaa xoogaagii iyo difaacagu fiican laakiin ilaalin insha Allah ta'ala farintaydan halkaas aan ku soo gudbinay insha Allah ta'ala aad baad u mahadsantiin isweena gaarsiin insha Allah.